شباب الويني سلام مركا هورا وحان لا يحي وحان ربا إنان باق قدرو بيلاها ولا لها كودة قالما ينواحق عدلي جوهر ويان ربا إنان باق قدرو مدك لو حان لا يدد ولا لها هاتهين داد إهلا هاتهين داد درس هاتهين داد وضدش هاتهين إن مركا السيدة أقول لك صعب بدن لدقال لجوجيو أو أغلق أو شقيو مدك لو حان لا يحي شعبك وحاك العليا dowladda waxaan leeyahay dowladdu waa in ay ku baxdaa oo dagaalkaas ay ciidamo dhex dhigtaa ayaan ugu baaqayaa dowladana waayo dowladda ayaa dadka shacabka u ah waxaan arki jirnay laba beelo markay isdagaalaan waagii hore daraawish baa loo diri jiray waa la dhex galgeli jiray waxaan leeyahay dagaalkaas ma aragtay in odayaasha dhaqankuna ay ku baxaan odayaasha dhaqankuna inaynan mataqaanaynaa indhaha ka dayin in dagaalka sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo ayaan ugu baaqayaa mataqaanaa shacabka dagaalamaya dowladdu ugu baaqayaa inay maaragtay ay gacan ka geysato si beelahaas loo kala celin lahaa waayahay afayeena bal dadka waxaad u iftiimisaa meelahan hadda uu dagaalku ka socdo waa dhinacee ma dhinaca jowharba mise waa dhinaca raagaceele iyo cadale inta u dhaxaysa dhinacaas raagaceele iyo cadale inta u dhaxaysa iyo jowharna waa maaragtay asana dagaal oogaa qulqulataha ka jira dagaal baa ka jira marka wax maaragtay iyada oo maanta cadowgii la rabo in lala dagaalamo oo qawaarista laga sifeeyo mataqaanaa waddanka in haddana hadda dagaal kale oo beeleeda uu dhaco waa wax laga mataqaanaa laga xumaado marka waxaan leeyahay maaragtay dadkaas dagaalamaya dagaalka ha joojiyeen odayaasha dhaqanka asalka dhaqanka u ahaa waa in ay ku baxaan oo dagaalka la joojiya odayaasha iyo cid kasta iyo dowladda hirshabeelle in ay dagaalkaas cid kastoo ka qayb qaadan karta dagaalkaas dagaal la fiirsan kara maahan maaragtay in dagaalkaas la joojiyo ayaan maaragtay ugu baaqayaa maaragtay dowladda hirshabeelle iyo dowladda mataqaana federaalka ah in maaragtay ciidamo loo diro waayahay dagaalkan dadba waxay isweydiinayaan dagaalka horta muxuu ka bilowday muxuuse salka ku hayaa dagaal wuxuu ka bilowday waa la yaqaanaa deeq dhaaq ama uu ka bilaabanayaa ama wuxuu ka bilaabanayaa sometimes nin la dilay marka lama yidhaahdo dagaalku muxuu ku bilowday iyo muxuu ahaa laakiin mar haddii uun dagaalku uu dhaco waa in la helaa dagaalkaas dad xakameeya waxaana xakameyn kara dagaalka dowladda oo si ay mataqaanaa iyo dowladda hirshabeelle iyo dowladda federaalka ah ayagoo iskaasanaya in mataqaanaa meelaha lagu dagaalamayo ciidamo la dhex dhigo midda kale in maaragtay dagaalkan uusan annaga dibudhac lagu samaynin uusan mataqaanaa waxa hadafka loo jeediyo higsiga loo jeedsho iyo ka horeynta qawaarishka mataqaanaa dalka uusan maaragtay annagana mashquulin marka waxaan leeyahay dagaalkaas sida ugu dhaqsaha badan leh hadday maqlayaan odayaasha dhaqanka iyo cid kasta oo mataqaanaa danaynaysa dagaalkaas inuu istaago in dagaalkaas istaago ayaan baaqu diraya waayahay marka dowladda federaalka ah ee soomaaliya iyo maamulka hirshabeelle iyo odayaashii dhaqanka gobolka maxaa iyaga hadda la gudboon xilligan la joogo waxaa la gudboon in dagaalkaas sidii lagu xakamayn lahaa ama lagu kala celin lahaa ama lagu kala joojin lahaa in ay haboon haboonka la gudboon waxa waaye inay dagaalkaas dhex galaan oy kala celiyaan dadka baaq iyo af iyo cod iyo cidinba inay ku kala celiyaan waayahay marka bal baaqaaga ugu dambeeya muxuu noqonayaa afayeene baaqayga wuxuu noqonayaa dagaalkaas in la joojiyo cid kasta oo ka qayb qaadanaysa iyo cid kasta oo maaragtay dagaalkaas qaboojin karta in ay qaboojiyaan dadka dagaalamayana waxay leeyihiin odayaal waxay leeyihiin siyaasiyiin waxay leeyihiin xildhibaano cid kastay leeyihi in si wada jira dagaalkaas loo joojiyo waa dad walaalaa ay wada hadlaan oo dhibku ah waa mataqaanaa dhibka kiciyey dagaalkan wada hadal laga galo oo halkaas mataqaanaa lagu heshiiyo dagaalkana la joojiyo